Danimeyla! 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 Lutrup! Danimeyla! Kala, dafana kabanay. Ay krafu kale. Danimeyla! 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 كلغي كاليا داني مايلا دارش ديتكا دارش ديتكا سبكلا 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 داني مايلا داني مايلا داني مايلا فرماجو ورينجو استاغا داني بينا يجي عاد جراشن سون ستايل كل جين جراشن سون ستايل جبار على جراشن ستايل صناعة البرية جبار كسون ستايل كل جين جراشن سون ستايل جبار جراشن سون ستايل جراشن جراشن سون ستايل كل جين تاني داني بينا كل جين تاني داني بينا كل جين تاني داني بينا كل جين تاني قفناها منحها موتورها فعلا انها امضى شعب الصوماليين مالك السوجوك كان اسكو صوبحا نقا ديكتاتر كا وكري تلسكا ومضى شعب الصوماليين وحسوق ساكا كتلقلي وحان ربنا انا مالو قصة وذا جيسنو قاسد ذاتك قولك بنادي على يفي صوير علي وير اربها اللي ما اوكوك علي مدحوين ياشي هرئ الصوماليا مدن حسن شيف محدود مدن الشيخ شريف شيخ احمد وحان عيدك الصور اللي هو كان بها يلي من اللي يراهلو بيه من اللي يراهلو وفر معدك قرابي ايهين عيدن كف اوير انا حسن شيخ شيخ شريف وحي اهي الدمان قد من ريحان ايه ما عم ليسو فر معدو اقر يلسكي فر معدو اقر يلسكي شال اسقالها قبل كي قبل قبل كي جوا يقبل كي قاعد يقبل ريحانة تيجي اسقالها ما انتنا وحصوا ولا ري غنمل او طلي
guryaha ciidamada lugta ah iyo taliya kuxigeenka ninka ah ayaa soo weeraray xalay labada madaxweyne inay dilaan ee qorsheysteen magaalada xalay maanta wuxuu xiray farmaajo dukaan furan ma lahan maqaayad furan ma lahan waa mareexaan farmaajo waa mareexaan dadka deegaankan u dhashay waa inay maanta soo baxaan soo baxa diktaytarka diktaytarka farmaajo madaxweyne ma ahan waa la fahmay qabiilistaha gadaasheenna waxaa yaala beebayaal gadaasheenna waxaa yaala beebayaal marka waxaa kusoo dhawaanaya gudoomiyaha hore gobolka banaadir sheekh yuusuf madaale dictatorka saa la wada soconnaba halay waxaa lagu ballamay dhowr maalmood ka hor in banaanbax nabadeed la qabto banaanbaxaas nabadeed oo ay soo abaabuleen murashaxiintii madaxweyne ee dalkan mas-uuliyadaha kala duwan ka soo qabtay saan la soconnaba waxa uu xalay ballan qaaday madaxweynuhu inuu ogol yahay in mudaaraadkaas la qabto laakiin muxuu ku jawaabay oo ficilka uu muujiyey ee waxashnimada ah ee lagu weeraray madaxweyneyaashii hore lagu weeraray meesha ay joogeen waa arrin aad iyo aad nasiib darro u ah soomaalidu sideedaba mudaaharaadku waa qodob dastuuri ah dadkuna waxay muujinayeen aragtidooda in la caburiyo guryaha lagu celiyo macnaha ma noqonayso shacabka ay taageersan ma noqonayso shacabka waa la qasbay waa la dilow hayaa ayagoo mudaharaadaya xabada lagu ridayaa saxna maaha sidaa darteed waxaan leenahay doora shadiidka dooni mayno dooni mayno doora shadiidka dooni mayno doora shadiidka dooni mayno kaligii taliya dooni mayno kaligiis taliya dooni mayno kaligiis taliya waa kasoo gudubnay koobiyo labaatan sano waddanka xukumaya kaligii taliya waddankaani doorasho u bilaabatay doorashaana ka horreysay doorashaana ka dambayn doonto maxamed cabdullaahi farmaajana lagama aqbali doono inuu dadka qora ku caburiyo qoraga soomaaliya iskale askarigu waa askari soomaaliyeed libiska uu wata waa libis soomaaliyeed qarankaa iskale qabiil ma laha cidna ma laha haddii waqtigiisi dhammaadana waa inuu dadka qasbo ciidamada qasbo suuragal maaha calaa kulli xaal ma aqbalayno arrin aqbali kara ma ahan oo si xora raba inay u banaanbaxaan ayuu xalay wuxuu ku weeraray dandiir saddaasoon wuxuu weeraray madaxweyneyaalkii hore qaranka waxaan leeyahay dadka muqdisho ku nool ma dhici doonto mana dhacayso in dadkii dalkan soo hogaamiyey oo banaanbax nabada ka qabanaya dalkan inuu la dagaalamo maxamed cabdullaahi farmaajo afar sano magaaladan waa soo xasuuqay 1800 maalin ku laayay soobe iyo ayuuro looga soo qaban gudoomiyihii gobolkan oo madaxweynihii gobolkan aan la dilay wax loo soo qabtayna male maanta wuxuu diidan yahay isagoo waqtigiisu dhammaado inuu dadka la sinaado wuxuuna rabaa dadka inuu ku xoogo ciidamo iyo dad si gaara uu soo abaabulay oo afartiisan ha dhaco farmaajo waxaan leeyahay in yaraa dhamaystirka ciidamada maanta dagaalamaya ee muqdisho hadda meesha wardaaya
وإذا مثلا هرم شيخ أنا خياتي يقول رئيسي جفاهاني سيقوا قاعد ترصدا وطليان إياك سيقوا قاعد ترصدا أيوالا وجفادي ساب وإذا مدي شان أفضل تسلوا أروريني مقال هذا مقدشو وإذا مدي عشورة مقدشة للسيناي وإذا مدي نسا أروريني كذو عابلوا إيا بران إيا اللاس عانوت إيا مهو هاي قلتك لك سا أروري وإذا ما خاسعة وإذا ما الله شيخ مقدشة وحي علي يقول إليه قفكم مقدشة جوغانا أي رباني نبيلان كما كان تونان إيا إيا فرماجة وماته هقامين هيا ديك حلاليستي مصرحيتا إني ديك إني ديكينا ندافيا وعيدا آميسان إني مقدشة تدك كنور أيهين دتوغاء وبلغة كنورة يقولون حلاليها حتى فرماجة هبقه فرماجة هبقه فرماجة هبقه فرماجة هبقه فرماجة هبقه dastuurkii ummadda loo dhaxay ayuu iska diiday doorashada dalkana laguna aamini karo xalada dalkana laguna aamini karo dictatorka waxaan leenahay hadaxo hadaxo dictatorka waxaan leenahay hadaxo hadaxo ciidanka ciidanka qalabka sidane kuma abuushi garan karo doorashada iyo musharaxiinta iyo dadka asiga ka aragtidu duwan dhibaatada iyo jabkana asiga ku dambeyn doontaa shacabka soomaaliyeed meel kasta ay joogaanna bixintiisa meel fiican ayay maraysaa ha loo istaago waxa socdana waxba kama bedeli karo habeenii maalinna waa bannaanbaxaynaa madaxweyne waqtigiisa dhammaaday ee dastuurkan diidan annaga madaxweyne waqtigiisa dhammaaday ee dastuurka diidan shacabka soomaaliyeed ma rabaan waxaan leenahay farmaajo hadaxo farmaajo hadaxo farmaajo doorashada dalka laguna aamini karo farmaajo masiirka dalka laguna aamini karo farmaajo waa lala xisaabtama waa gacan ku dhiigle farmaajo dastuurka hadduu diido waxaan ka sugeyna ma jirto farmaajo hadaxo farmaajo hadaxo farmaajo hadaxo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan leeyahay ummadda soomaaliyeed ukaca ukaca dadka diigiina cunaayo oo dhuuqaya maalin walba inaga baxo inaga baxo ma ahan muhiimadu inaa dilo maxay ahaytada mudanayaashii hore ama dadweynaha ma ahan wax waliba la sameynaayo waxaa ka muhiimsan wadaninimada farmaajo inoo qabiil loo adeegsado waa waxaan qaadanaynin waa waxaa yeelaynin shacabka soomaaliyeed waa inay kacaan waa waxa loo kacaayo dhiigga dadka iyo dalka iyo diinta hadduu sidaas aqooni uusan reebin hanadaafa hayaa qaran haddaa tahay lama iifo hadallada hayaa qaran haddaa tahay lama iifo hadallada hayaa qaran haddaa tahay lama iifo hadallada asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu farmaajo farmaajo annaga duuman meena dhimashada allah haye annaga duuman meena dhimashada allah haye dharaar baan imaadaynaa codkeenna ka dhiibanaynaa wixii la dhibay aniga haddaa dhisa dhigay baa u soo haraa codkiisa ka dhiibanaayo ka dhiidhina asalaamu calaykum ummadda soomaaliyeed waxaa u sheegaynaa farmaajona waqtigiisa dhammaaday tiladan waxuu ku fadhiyay waa sharci darro doorasho waa diiday wuxuu la yimid qabyaalad cad wuxuu la yimid diig inuu daadiyo shacab soomaaliyeed waxaan leenahay farmaajo hadaxo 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 hada neefo bismillaahi raxmaan raxiim farmaajo kama yeeli doona inuu na caburiyo kama yeeli doona inuu cadaab dhulka noogu dhufto kama yeeli doona inuu na caburiyo aniga shacabka soomaaliyeedaan nahay waana ka soo horjeedna qabiilaysta ma rabno rumaysa ma rabno kalgitaliya ma rabno dhiigyaca ma rabno mana doonayno cagta ka hoos hanaga baho adaga tago waana ku maaday mudaharada waa diiday shalanaan ku ah mudaharada mana doonayno haddana ma doonayno maalina ma rabno cawana ma rabno hadaga baho Hadi.
ليجي عبكي كليجي ثلاثة ها وحصوق هذا ويرر وهذا كورت جاي عند مدى المجاهدين تا مقالة مقدسه وعلنا جوليستا جوليستا جيش جاي وجوليستا وحيل له ارتاعي هي جوليستا جيش جاي وجوليستا سيدا معركة هذا صباح
weerarkii uu soo qaaday kaliya taliyihii farmaajo waxaa ku guulaystay ciidamada madaniyiinta xaqudirirka midiga musharaxiinta soomaaliyeed inay hor istaagaan u yidhaahdeen beebeyaashii waxaa wadata beentaabaan leenahay dhiiggiinaan u huraynaa lafaheenna ayaan waxaan idinkaga dhigaynaa bulud buruuf iyo beebe waanu ku mahadsan yihiin geeskayga waxaan leenahay guulaysta fulayga gafanaha dhiigyo cabka dictatorka kaligii taliska raba inuu dalkan dalkan inuu rabo inuu xuug ku haysto waa diidnay waa diidnay waa diidnay Dinle.